adduun waxaan joognaa leelkase iyo wegardhac laga dhicinayo ree jalafkii boqortooyada ahaa ama sacadkii boqortooyada ahaa adduunkaasaan caawa ku noolna waa ree jalafkii jananka uo ka dhashay oo firkii jananka ahaa adduunkaasaan joognaa oo leelkase caawa laga celcelinayo oole war jooga war jooga war jooga weegar dhacna ay leedahay a u qaalindhaansidan waa waraay waa waray waa waray warna soo raaca derbidaarood waa waray sheeko ah derbi daarood shalay soo afjarmata

reer jalaf waa jufo saacad ka mid a sacadna waa isku xidran yahay waa dawladda habargidir anaaba idiin sheegayaba caaw dowladda habargidir aa maqasheen waa sacad jufadii reer jalaf ahaed oo shala aad la dagaasheen haddii jufo ka badan leelkaso waa u soo dirsatiin horta ragay ka dhasheen ee meel ku qorta caaw haddii daarood ay gaarto iyo ay leelkaso inta dhaafto ay gaarto wegardhacna wegardhac saleebaana io ag deggan saleebaana amar siinaya saleebaano haddii reer jaraf iyo sacad wear ay aadaan nimankaa la yiawerdha hadday aadaan waad geeriyooteen akraan inku ogaanaya meel ys u dhaqaaqnwrdha soo dubta aya ko dhamba soo fiiqda hadday meel u dhaqaaqaan oo gardaro ay ku aadaan nimankaa sacad oo shalana lagu soo duulay waxaanu aragnaa dagaalka shalana na lagu qaaday hadeerna ragna looga celcelinayo waxaanu aragnaa qawariijan logu helinayo waxaanu aragnaa dagaal siyaasadaysan

inta like in kind of or isu taabata ogaadeen weerarta mus gumca waudhusujeed aad minaha aniga ia tirwaala fasan qawaariijkii galgaduud loo magacaabay inuu caabdwq caaw joognguabdqusugnink wyn o galgaduoo han loo magacaabay inuuintsoo wareeg ml so mara ngumwaabdwqusugn wwarw warbwa ka abaabulqabia dira ocaabdwqwaariijka weyna

haddii bahashamnaa a dadka lakala qabanyo o islaamnimo loo kala qabanayo waa laba walaala wada dhalatay oo is wada dhashe ha la kala qabto toosa loo qalqabto laakiin hilla marka noqoto dad ahaadhhadaa caaw iraahdo meeshaas gala hawiye amaan duulihoodii anaa bartaan ufadhiya waana kugu soo fasaaya bartaaga dhgaowar aiiaa kuu sheega waxaan rabaa caawa inaan gudbiyo waxaa igu maqaalaa oo lasoo gaarsiiyey in ay caawa fafakanayaan leelkase wegardhacna ay heshiis la soo galeen qayb cumar maxamuud ka midna ay la socoto raajalafan weerarayna iyoscadsacad meeshashal lagulama dagaalina saacad hubkiisii o dhammaan wuxuu jiraa qawaariju hor yaalla oo la dagaalayaa meesha rag yaraa lagu tagay gardaraana lagu tagaygardgardaradii guuldarrada keentay hadii aad mcnaae aad soo wadatien qabiilkiina qabiil ka weyn waa is arkaynaa bal ninaan qabiil ka dhalan iyo ninaan walaal lahayn iyo ninaan ehel lahaynbextisi ka soo baxaysa waana lagu kala baxaya dagaalkaana dagaal weynuu isku bedeli doonaa haddayna kibirka joojin iyo eedabdaradaa wadiinaad joojin ma jeerteen ka dandaasiga wada oo halkaasi isaaq kala dagaalaya oo inta u tilaaba isaaq lasoo dagaalayo hadeerna rabaa anigu inuu igu bilaabo xabad igu bilaabo wallaahi bilaahi tallahi middhibaan kula gelaya haddaa meel iga soo taabatid dadka aad soo adeegsanaysa waan qaanaa darbidaarood darbidaarood waanaqaanaa bartaanna waa kaa saraa bartasoo saalaoo aankusoogli oo rad kuu diida inaanabad ku joogdagaaad u jidgaaso dham ngdhabrjoadaauuheeg a joo caawo leelkasaa soo haray leelkaso adinkaa dagaal ka qaaday adinkaa gardarrada lahaa laba misala mid idiin fura inaad dagaalka sii wadatiinoonimankaa la dagaa si waati dinkoowaawarybaaydhin oo qabiil kale uqayla dhansan ad sii wadatiin ama ku guulays ama ku guuldaraysta inaad nabad koeiwax baryan meesaa ma y lmabary ni walba oogiiskuisaabtama deegaan aan leedahan igama kicin kartid mid aan leedahana maraba aniga waayeruntay aiida markii la aado cunsuriyada soomaali dhex taala o qabiilada a u badan tahay caaw ka hadli mayno qof kastaa yaqaan cunsuriyada soomaali dhex taala hawiye <laughs> iyo daarood marki la soo xisaabiyo nin hawiy oo dhulaan leeyahay iga ka dhahaya anagu ma arag wli dhulkaaaa leeyaha iga sika dhaay qof maana aragwli lain dadaan ku arag ku bara daroo marla aado ni oadeen oodhdlkysi dmaarag ni mareeaanoodadulka leeyas nin laga dila raadinaye

aad abeenle in kugu sheega niman daarooda maahidin shalana waa idin sheega maantana waa idin sheegayaa wax biyo kama dhibcaan aan idiin soo gudbinayaa anugu